بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبتي دقالك اي كحرن يوتيوب شانل كي جي فيسبوك بيج كي وضع سمراغ اي قف والبو فيديو غاني كارو او لا صوماليات كميدا دمانتي اصحابي وحان كوسو دوينا شانل كي اي فيسبوك بيج كي قف والبا وانك ان كميدا حد داونا فيديو كي او كعصب فيديو اسكي كعصب وحان كعصنايا ان شانل كي تيمادان او سبسكرايب غريدان او بالك فرتان سيدو كلي فيسبوك بيج كي لا غريسان او فلو غريسان ان شاء الله هدي الى هيمو سلام اصحابي وحان كعصنا فيديو اسكي سي شير غريسان لا غريسان كمان تنيد ابتن ضد يسان واحد طلع نص سلام حتى سؤال دي قبطان ان شاء الله هدي الى محمد سوداي دورنا كجواب سؤالي هنا انت كران كي بيد الله الكريم اصحابي دقالي او قاركين وحلقي يابا ان فيديو كان ويه كي كوري aan waan leeyahay aad arkayso ama aan wax hadlayaa aad aragto ama muqaaladeeda aad arkayso hadii aad jecleysato ama aad jeceshahay fiisiyaasha ka hadlaya min xooyinka ama deeqaha waxbarasho ama scholarship iska ka hadlaya aad jeceleysato aad rabto inaad scholarship iska leeyahay macnaheedu waxa la hesho warbixintooda insha Allah hadii aad waxaan kuu soo dhaweynayaa YouTube channelkayga dhamaan videos kan sameeyo and social media kala ma dhigo laakiin dhamaan videos kan sameeyo min xooyinka ka sameeyo scholarship iska sameeyo deeqaha waxbarasho ka sameeyo waxaan dhigaa YouTube channelkayga marka YouTube channelkayga aan waayay subraaga ah igu la soo biir insha Allah hadii aad igu soo booqo si aad salaamada saaxiib waxaan idin ogeysiinaya hadaan ku dheeraanin inaan sameeyo videos aan ka sameeyo fiisiyaasha wadamada reer galbeedka sida Australia, Canada, America, UK, Europe meel kasta oo laga heli karo fiise fudud oo qofku si iskiis ku imaan karo si iskiis waxaan u jeedaa inaad adigu computer kaaga hor fiisato apply gareyso ama waraaq dirsato aad codsato fiiso aad wadanka kula noolaan karto ama aad wax uga baran karto ama aad ku heli karto BR ama wax la yiraahdo permanent residence la yiraahdo fiise kasta oo aad ku heli karto ayaan soo raadinaa oo Europe ama macnaheedu waxa la Australia ama New Zealand ama Mareykanka ama meel kale ah si Canada kale wax badan ayaan ka hadalnay okay hadaan taas uga baxaa saaxiibtii qaaliga ah oo dad badan oo kamida akhbaarta ku xiran YouTube channelkii ayaa waxay soo weydiin jireen APU oo ah Asia Pacific University deeqaha waxbarasho ay bixiso nala soo socodsiiyay warbixin nooga soo sameeyay ay dhigeen okay asaxaabti qaliga markan baaritaan sameeyay horta jaamacad walba oo adduunyada ku taala scholarship ay leedahay laakiin scholarship kaad waxay ugu weydiinaysaa waxa soo ogaad horta inaysan iyadu lahayn waxa la yiraahdaa mixed ay la yiraahdaa mixed waxa loo jeedaa waa scholarship ay bixiso wasaaradda waxbarashada waddanka Japan ay bixiso ama dawladda Japan scholarship ay bixiso oo ugu talagashay inay dadyow ku soo jiidato oo macnaheedu waxa la yahay culture kooda oo wasaaradda waxa la yiraahdaa Minister of Education, Culture, Religion and Sports la yiraahdaa waxa soo noo isugu jirta marka scholarship kaad weydiinaysan jaamacaddu iska male jaamacaddu scholarship gooni ay u leedahay ayaa jira laakiin wax yar ayay ku dhaafaysaa lacag tusaale kale scholarship ayaa waxa lagu siinayaa ardayga ugu horeeya jaamacadaha Soomaaliya kala soo lama siiyo scholarship sanadka lama siiyo tusaale kale dadka qaar soo reduction looma sameeyo of the tuitionka jaamacadda macnaheedu waxa la soo lama sameeyo reduction soo lama sameeyo marka reduction kaas 5% 10% oo kale jaamacaddu ku sameeyo kartaa tusaale kale waxa sameeyo kartaa ardayga ugu fiican oo standing oo kaalinta koobaad faculty iska gala ayay macnaheedu waxa lagu sameeyo kartaa semesterka waxa lagu sameeyo kartaa in lacagta iyadu jaamacaddu qaado ay ka cafiso laakiin scholarship kaad weydiinaysa waxa waa mixed waxa la leeyahay sida aan hore u sheegay baa ku cilnaa mar labaad scholarship ay bixiso dawladda Japan gaar ahaan wasaaradda waxbarashada sportiga culture ka iyo diimaha ay bixiso okay saaxiibti qaliga ah marka sidee lagu helaa scholarship ka sidee ku heli kartaa process ka sidee lagu bilaabaa ya eligible waa oo heli kara okay waxaan ku bilaabnaa horta sidee lagu helaa horta hadii aad heliso scholarship kaas laba qaab ayaad ku heli kartaa qaybta koowaad waxa la leeyahay embassy kubadi aan leeyahay waa isku mid labadaba oo macnaheedu waxa la isku sii haya loo helaa laakiin laba maadaama ay yihiin aan kow iyo laba inay kala fiican yihiin maaha oo kan koowaad fiican yahay oo kalabaad ka fiican yahay laakiin siya laba way ayaa lagu galaa jaamacadaha oo lagu helaa ayaan ujeeda okay mid waxaa la yiraahdaa tusaale kale embassy recommended ayaa la yiraahdaa midna waxaa la yiraahdaa university recommended iyo embassy recommended maxay kala yihiin embassy recommended waxa waa process waxaad ka soo bilaabaysaa embassyga ama macnaha maxaa la dhihi jiray soomaali maxaa lagu dhihi jiray ma dhihi kare maxaa la yiraahdaa horta embassy ariyada qaar marka qaar ku gambinaayay deegaan ugu walba jeedinaa Soomaali aqoon ama Soomaaliga galo ma jeedo man embassyga safaarada sorry Soomaaliga marka qaar ku gambinaa magta marka safaarada ayad kasoo bilaabaysaa safaarada website-keeda gelisaa ama ayad waraaq u geysanaysaa codsiga kadib meesha ay process kaga bilaabayaan marka embassy recommended marka yahay application ayad dirsanaysaa intaan horta inkii soo gudbin scholarship kartu muxuu calaashan muxuu ku siinayaa waxuu ku siinayaa wax kasta oo aad baranaysid waxbarasho lacag la'aan ayaad ku dhiganaysaa bishiina waxaa lagu siinayaa lacag macnaha maxaa la dollarka u dhiganta $1,343 ayaa adiga lagu siinayaa sidoo kale waxaa lagu siinayaa tigidka aad ku tagayso Japan iyo kaad uga soo laabanayso intaba waa lagaa bixinayaa maxaa nibi tigidka waa lagaa bixinayaa Japan ku tagayso aadna uga soo laabanayso waddankaaga hooyo ugu soo laabanayso waxaa lagaa bixinayaa waxbarashada lacagteeda waxaa lagaa bixinayaa waxaa lagu siinayaa oo bangi lagu shubayaa account lagu shubayaa lacag $1,343 oo aad ugu noloshaada ku kafeynayso waa intaas ayuu ka fargarinayaa scholarship okay ya macnaha qualify waa qualify waxa waa qof kasta oo aan ahayn macnaha maxaa lahay Japanese resident aan citizen aan ahayn sidoo kale waa inuusan ka hor dhalan bishii afraad 1985 kor waa inaad dhalan si aad qualify ugu noqotid maxaa kale waa inaad waddanka Japan aad tagi karto aad usafri karto waxaa loo jeedaa tusaale kale qofka inuu baasaboor haysto wixii loogu safra inuu haysto okay marka waxaan dhihi soo maaha
laba wayb waa lagu tegi karaa ama laba wayb waa lagu heli karaa. Waxaa la embassy recommended ama safaaradda adiga kusoo dowladda kusoo sajisti karayso tiraahdo qofkaas ayaan process marsiinay waana outstanding wuuna heli karaa soo dhacda. Iyo sidoo kale university recommended waxa la yirahdo university recommended waxa waa asia pacific university markaad soo weydiinayso jaamacaddu processka ayaad u dirsanaysaa markaad processka u dirsato kadib ayay dowladda kuu recommend karaynaysaa iyadu waxba kuma siinayso. Dadka qaar waxay soo weydiinayaan asia pacific university waxaa fiican scholarshipka scholarshipka ayadu male ardaga ayay qiimaysaa dowladda ayayna u dirtaa waa sidaas. Okay, processku marka muxuu yahay tusaaloo kale jaamacadaha university recommended ya university recommended waxaan dhahnaa soomaaha embassy recommended. Embassy recommended waxa waaye processkooda xoogoo inuu ka dheer yahay aad marisaa. Tusaale kale marka hore applicationka ayaa diraysaa test english ayay kaa qaadayaan initial screening waxa layiraa ayay kaa qaadayaan kadib waxay sameynayaan tusaale kale labadaba luqotaarka ayaa laga qaadaa dad qof japaniiska yaqaana tahay japaniiska ayaa calshan imtixaan lagaga qaadayaa oo reading wixii caadiga looga qaadi jiray oo macnaha maxaa readingka laga qaadaa speakingka laga qaadayaa listeningka laga qaada wixii o dhan laga qaadaa adig. Okay, markii kadib waxaa lagala yeelnaa interview banal ayaa kuusoo fariisanaya waa marka ay tahay embassy recommended application ayaa dirsanaysaa waxaan test ayaa laga qaadaya qoraalla sidoo kale waxaa laga qaadaya kale interview ayaa laga qaadaya banal ayaa kuusoo fariisanaya markaasay ku wareysanayaan bugta kaa garaacaya kadib waxaa lagu leeyay university la xiriir jaamacadeed rabtaa inaad waa lagu weydiinaya kadib hadii lagu aqbalo japan ayaad imaanaysaa oo jaamacad ku aqbasho oo jaamacad ku qaadato. Okay, marka markii ay tahay taas waxaa waaye waa marka ay tahay embassy recommended markay tahay embassy gunta ayaa ku marsiinaysaa. Okay, marka ay tahay tusaaloo kale marka aad ka hadlayso kale tusaale jaamacad markaad ka hadlayso ood leedahay asia pacific university ayaa isoo recommendgeysa markaad leedahay waxay isaga sameeyeen document ayaad diraysaa documentiga aad diraysaa ma ahan ugu shahaadadii jaamacadeed iyo wixii maaha waxaad diraysaa form ay igu leeyihiin oo onlineka yaalla oo insha allah hadii ilaahaymo detailskiisa aan habeenta mila wadaagi doon fidiogu u dheeraanaya soo maaha sida jaamacadda marka hore laysaga ixnoolgareeyo waxaan idinka dhaafay inta aadan applicationka jaamacadda u diran jaamacadda marka hore application ayaa u diranaysaa inta aad u diran waa inaa enrolka ahataa jaamacadda lacag yar waxaa jirta khidmaha registration oo jaamacadda la iska qaado lacagta ayaa laga qaadaya waad isregister garaynaysaa kadib ayaad macnaha maxallahayay apply garaynaysaa scholarshipka. Waa maxaa xigmadda ku jirta? Xigmadda ku jirta waxaa waaye jaamacaddu waxay leedahay oo dowladdu u sheegaysaa ardaygaas oo ardadeena ka mid ah hadduu soo enrol garaysanay maxay sheegi jaamacaddu marka hore waa inaad enrol garaysaa jaamacadaha qaar sida APU oo ah asia pacific universityna waxayba dhaafaan alay registrationkaas dad odan sheegato tiraahdo ma bixi karo lacagna ma haysata tiraahdo way kaa dhaafaan marka adaa u baahan adaa waxaa lagaga baahan inaad aada sameyso dhaqdhaqaaqa sameyso aad la hadasho jaamacadda. Okay, marka hore waad is enrol garaynaysaa kuwa waxaan ka hadlay tii embassy recommended ka ahayd oo waxaan idhi application ayaa diraysaa waxaa laga qaadanaya test ayaa laga qaadaa luuqadda ma u baahna ILTS iyo TOEFL iyo waxaas oo dhan u baahna keliya waxaa ku qiimeynayo dadka jooga waxbarashada qaabilsan safaaradda ayaa ku qiimeynaya oo keliya kadib shahaado kale cidna kaama rabto. Okay, kadib waxaan interview ayaa laga qaada test ayaa laga qaadaya interview ayaa laga qaadaya kadibna jaamacad ayaad la xiriiraysaa kadibna saas jaban ku imaanaysa wax ugu baranaysaa das waa embassy-ga ugu. Okay, okay, telefoon xaggaas ka dhaca laakiin ma socdo. Okay, jaamacadda marka ay tahay jaamacadda marka ay tahay marka hore waa is enrol garaynaysaa markaad is enrol garaysa kadib oo jaamacadda registration fee-ga aad ka bixiso kadib waxaad samaynaysaa lagaama baahna document kale kaagama baahna macnaha maxaa lalahay ayay jaamacaddu kaaga baahna markaan ka hadlayno waaye ugu APU markaan ka hadlayno way ku qiimeynaysaa kadibna macnaha maxaa lalahay adiga ayaa ku weydiina marka markaad tirsato oo sideed u diraysaa waaye adiga oo joogto tusaale kale hargeysa ama muqdisho ayaad rabtaa inaad jaamacadda apply garayso qof yaqaana haddaad jaamacadda ogtahay isagaad u diranaysaa onlinekaad ugu diraysaa kadibna kuu birinta karayna asaa kuu geynaya haddii aadan aqoonin soo maaha DHL ayaa u dhiibaysaa adresska kor uga qoraysaa applicationkaaga kadibna way kuu dirayaa ma qoraal ayaan ku sameeyaa mase macnaha maxaa lalahay gacanta ayaan ku qoraa formka intaan soo bixisa ayaan buxbuxiyaa waxaa wanaagsan inaa computer ku bixisid applicationka iyo wax oo dhan iyo jaamacadda marka hore sida la isaga enrol gareeyo iyo hawsha hore insha allah hadii ilahi ma habeenta maayaan soo koobi doonaa kan waa part one oo keliya waayo wixii oo dhan hal mar ma buuxi karayno ma soo geli karayno meesha 30 daqiiqa ayay ka badanaysa haddaan gelino. Okay, marka waxaan sheegnay eligibility-ga ayaan sheegnay oo macnaha maxaa lahay ah inaadan aasiya inaad macnaha maxaa lahay aadan jaban u dhalan in macnaha maxaa lahay waddanka imaan karto inaadan 35 sano ka weynin oo aadan dhalan ka hor 1984 bishii 4-aad ka hor inaadan dhalan sidoo kale waxaan sheegay labada qaybood oo ah university recommended iyo embassy recommended kala ah embassy recommended-ka processka loo mara ayaan idiin sheegay oo ah marka hore inaad application diratid inaad test qaadatid english ama luuqadda ah in macnaha maxaa lahayay aad interview martid inaad jaamacad la xiriirtid kadibna aad japan sidaas ku imaatid hadda caawa waxaan kaga sheekeynaya waxa uu yahay insha allah hadii ilaahdmo technicality-ga iyo wax oo dhan iyo processka iyo websaytyada habeen dambe ayaan soo dhigaya marka hadii aad qiimeynayso videogan ama arrintan aad qiimeynayso insha allah hadii ilaahdmo waxa noogu imaan doontaa youtube channelkeena oo SM Raga. Okay, okay, asxaabtida qaali, maxaa idinka dhiman marka maxaa idinka dhiman oon inkugu daraa. Okay, sanad walba waxaa la apply gareeyaa marka jaamacaduhu waa kala sharci weyn. Jaamacadaha qaar waxay ku marsiinayaan imtixaan caadiya oo imtixaanay ku marsiinayan waxay kaa qaadayan ku tusaale fiiskiisay kaa qaadayan xisaabi kaa qaadayan imtixaan ayaa lagu soo dhigaya oo calashaan imtixaankaas markaad waddanka haddaad joogtaan imtixaan ayaa lagu soo dhigaya haddaadan joogin onlineka waxaa lagu soo dirayaa isay soo qoraa lagu leeyahay oo ah macnaha maxaa la inaad articlean soo diyaariso sidoo kale waxaa lagu leeyahay tusaale kale imtixaan ayaa lagu soo diraa open book ah waxaa lagu leeyay open book waaye hal asbuuc ayaad haystaa hal asbuuc kadib noo soo dir kadib waad soo diraysaa meesha ku celinaysaa. Jaamacadaha qaar waaye ogow oo aan arkoo kale Tokyo Turkey Technology jaamacad la yihaha ama institute la yihaha oo kale saas ayuu yeelaya
marka tan aasi specific wuxuu waa clear ma lahan imtixaanadii waxaanu caas waxaan sida yeelan waxa waa jaamacadaha rulkooda ayaa kala duwan university recommended marka ka imaanayso scholarship kan university recommended hanaad ku heliso jaamacadda aad aadayso ayuu ku xirantaa aasi pacific university way yartahay shuruudaheeda ayaa yar way cusubta waa jaamacad cusub oo 2000 wixii ka dambeeyay ayaa la sameeyey okay kadib marka ayagu ay processka kaa gutaan oo macnaha maxaa la recommendation ku weydiinaan kuwan dadka recommendation ay weydiiyaan recommendation ayaa soo samayn doontaa qof ayaa recommendation kaa samayn doona leeqaan government official oo kale qof dowladda ka tirsan ama macalinkaaga ama iskuulka principalka iskuulka waxa ayaad kasoo qoranaysaa kadibna saas ayay kugu soo dirayaan okay waxaad sheegaysaa midda kale applicationkaaga waxaa ku dhex jirta intaad qorqoraysid inta aad calashan high school ka haysato haddaad undergraduate rabtid undergraduate waxaan ujeedaa shahaadada hore ee jaamacadda haddaad rabtid waxaa ku qoran averagekaaga si kastaba waxaan ognaa soomaaliya inay taho kale tusaale 94 oo kale inay tahay muxuu noqonaya markaas oo kale gb waxay isticmaalaan aan umaleynaya waxyaa badan meesha ayaad adiga application gayaan habeen dambe si faahfaahsan ugu hadli doonaa lakiin waxaad sheegaysaa adiga waxaad haysato levelkaaga ayaad sheegaysaa waxay igu isticmaalaan waadan arki doonaa insha allah hadii laamiy sidii u xisaaban biri habeen dambe insha allah hadii laamiy marka meesha ayaad ku sheegaysaa oo keliya hadhowti markaad timaado oo jaamacad imaato wax wixii ka duwan hadii lagu arko waxaa ku qoran in lagu burinaayo oo aan waxba laga aqbalin marka adigu waxaa lagaa rabaa inaad wax saxa aad meesha ku shubato okay marka waxaan maleynaa caawa inshaa allah hadii laadmin tahay inaan tan ka hadli rabna weliba waan bobsi waxaan u bobsiina waqti u ballaaran anuu ma jeclin video waqtigiis ballaaran ani xitaa ma jeclin inaan youtube video ballaaran ama badan inaan daawado marka asxaabtayda qaaligaa sidaas ayaan kaga tegaya hadii aad su-aalo ka qabtaan branch waan bilaabay informationkiis waan bilaabay habeen dambena isagoo technicala processkii website-kii safaaradaha meesha laga raadinaya wuxuu dhan computerka ayaan ka tusi doonaa hadii laadmin marka ha moogaanin haddaad video sambar ku aragtay imow channelkeena sm raagi kadibna warbixinta oran meesha ayaad ka heli doontaa khayr badan ayaan asxaabin kaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركاته